Degmada Waajid ee gobolka Bakool waa degmo ay ku nool yihiin shacab muddo 10 sano ah dibano u ahaa maleeshiyada argagixisada ay Al-Shabaab oo nolol iyo horumarba kala dagaalamay iyagoo ku cadaadinayay in bulshada ay ka laabtaan inay ku hoos noolaadaan xukunka iyo nidaamka dowladnimada. Waajid waa magaalo istaraatiiji ah, waxay caasimada Muqdisho u jirtaa 302 kilomitir dhanka waqooyi galbeed, 70 kilomitir waxay u jirtaa xuduudda dalkeenu uu la wadaago Itoobiya. Markii aan soo qaadano dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab dadka deegaansanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool, dhammaan waxa ay gooyeen wadooyinkii degmada ay u mari lahaayeen baabuurta shixnadaha u sida dadku u socda ehelkooda, xoolo dhaqatada iyo beeralayda Waajid keeni lahaa dalaga beerahooda ka soo go'a. Dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday dadku waxay u sababeen xaalada bini'aadanimo oo aad u liidata. Magaalada dadka ku haray waxay u badan yihiin haween, caruur, dadda ah iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo isku dareen ka ah dhibaatooyinka aan qarsooneyn ee magaalada ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Yetiştirmiş, onları Kur'an hafızı yapmış olan çok değerli Adem Hoca Efendi var. Diğer yanımızda terörün ve savaşın kirli ve kanlı yüzünü. Magaalada waxaa gaaray gargaar aan ku filnayn oo isugu jira raashin iyo xoolo nool oo markii dambe la gowracay. Gargaarka magaalada gaaray waxaa iska kaashaday wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo hay'ad fadhigeedu yahay dalka walaalahanaha ee Turkiga. Dowladda Turkiga madaxweyne Erdogan ka horeeya walaalkan oo kale hata geeka meelan go'doonka ee ninka kooy danqashada meeshaanay walaalnimada ee islaamnimada shaanasa eediyadan mahasinyin walaalka sidii sidoo meel ka say markii xilliga dhibaatada ka jirta kingurmada wallahi maama koro ma taariikhda Turkiga iyo Soomaaliya talentus ku jeesidahay wallahi maama koro ma walaalogaan. Maxamed Yuusuf waa gudoomiyaha degmada Waajid, waxa uu ka mahadceliyay gargaarka la soo gaarsiiyay dadka u dhiban Al-Shabaab. Waxaana soo booqday maanta ito hay'ad dadka aan walaalahan nahay oo Turkiga ka socdo, waxaanana soo gaarsiiyeen deeq raashin iyo xoolo isugu jira sida aad arkayseen ama aad ku daawanayseen meesha oo masaakiinta loo qaybinahayay 300 qoys raashin la gaarsiiyey. Waxa kale oo la bixiyey xoolo meesha lagu qalay, waxa kale oo la bixiyey sida lo oo kale in meesha lagu qalaad u jeedeen walaalaha muxsiniinta oo maanta ito hay'addaas ka socdo. Ugu horreeyo walaalkeen ama Turkiga ku nool oo ganacsadaha dadka oo muslimiintana inta badan caawiyo Aadil Xooja ninka laho, waa u mahadcelinaynaa dhammaan fatanfa hay'adda laho dhammaan waa u mahadcelinaynaa walaalaha Turkiga. Waxaan leenahay soo dhawaada Waajid waa degmo dadkeedu ay u dhiban yihiin ficilada guracan ee maleeshiyada Al-Shabaab oo horumar iyo nololba kala dagaalamay iyaga oo sugaya harka dowladnimada si ay ugu noolaadaan dhul cadowgu uusan u soo dhawaanin. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta Qaranka.